ciidankii lew boolis ee dawla deegaanka soomaalida ayaa laba u kala jabay hubkii qeybo ka mid ah waa lala goostay dagaal ayay qarka u saaran tahay magaalada caasimadda ee jigjiga mustafa cagjar waxa uu bixiyey xalay amar ah in lasoo xira sarkaal ka tirsan ciidamada lew boolis kadib markii uu u hanjabay inuu dili doono ciidamo xabashi ah oo shacab soomaaliyeed dilay haddaba cagjar isaguma xabashi mise soomaali mas-uuliyadda saaran waa tee warbixin ayaanu idinkaga hennaa saxbiyaal xaladda guud sarkaalka baxsaday ee la raadinayo xaalka cagjar iyo sida uu wax u rabo ayaan saxbiyaal eegi doonaa barnaamijkeenna ayaanu ku faaqidi doonnaa aragtiyadii noonoo muhiim qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan muuqaalka la agsaar oo sheer garey aynu ku bilowno iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ciidamada xabashida etoobiya ay dagaalla iyo dhibaatooyin ka wadeen qaybo badan oo ka mida dhulka dowladeegaanka soomaalida ayaa haddana toogashooyin dhowr ah oo ka dhacay gudaha magaalada waxaa askari katirsan ciidamada lew boolis kana mid a saraakiisha sarsare uu sheegay in uusan ka hari doonin askari kamid a askarta xabashada oo si bareera suuqa ugu dhex toogtay dad shacaba waxba galabsan waxaana uu sheegay inuu yaqaano cidda dishay shacabka isla markaana ay muhiimad gaara u tahay inuu soo qabto amaal gacanta lagu soo dhigo waa xasuuqii ka dhacay qabridaar ayaa qaar liyu booliska saraakiishooda ka mid waxay dheheen askarigii dilka geystay waa uu iska nool yahay ee hala dilo haddii kale annaga ayaa xerada gelayna oo dilayna saraakiisha sidaasii dhahay ama go-aankaasi qaatay xalayba guuto ayaa loo diray xabsiga ayaana loo taxaabay cidda aaminsan in ninka xasuuqa geystay la dilay waa cid khiyaali waa xiiso qabtaa

dhibaatooyin badan ayaa ka jira dhulka dawlad deegaanka waana arrinta ugu daran ee hadda dadku ay ka niya jabsan yihiin maadaama ciidamada newbolis ay laba u kala jabeen oo ay noqdeen laba qayb askarigii iyo sarkaalkii sidaasii dhahay iyo saraakiil kale ayaa laba qayb u kala jabay waxaana ay yidhaahdeen waa inaan ka hortagnaa tallaabo walba oo ku aadan arrinkan maadaama soomaaliyadu ay dhibaato dhexleen oo waayihii u dambeeyey ay ahaayeen <único Liberty> kuwa dhibaatada qayb ka ahaa ayna geysanayeen ciidamada xabashida ah xabshidu waxay aaminsan yihiin in awooddooda ugu badan iyagu ay tahay in ay soomaalidu dilaanna aysan cidno ka xigin ama aysan ka celi kalin taas ayaana caqabad weyn ku ah horumarka iyo sidoo kale qorshayaasha soomaalidu ay ku doonaysa in mar kale dib ay isku soo nooleeyaan haddana dawla deegaanka soomaalida marka loo eego soomaalidu iyagu ayaa ku dhibaataysan oo dadka kale ayaa awood fiican ku leh maamulka ayaana sabab u ah ayaa la leeyahay maadaama mustafa cagtar uu isagu raalli ugu yahay dadka kale aan soomaalida ahayn inay ku raaxaystaan dhulkan balse kuwa soomaalidu ayuu hor-istaag iyo caqabad ballaaran ku yahay taas ayaana markhaati u ah wax walba uo halkan ka jira sida dadka qaar ay aaminsan yihiin haddii aan laga hortegin waxy noqon doontaa mid aanu weligeed dhammaad yeelan oo weligeed sidan u tagnaan doonta waayahay wararka kale ee soomaalida waan usoo laaban doonaaye ويرر كدنا يوكرين وحا او سو غبغبين يا مركن حالد بنا ادنما يدو مريكن كو ور كسو ساري لباتوين كتاغن ودن كان ليراه دو يوكرين يدو قيمها اي ودان عيدا مادا ودن كان كولين كاهيلو اهلا تليها دن كا سياسة دي بانتقونك مريكن كا ايه شاقي ورفدين كا ساقو لها اللي ينروش كو سي ادا او قو لي استيقوديستا وصاس كا دفاعا هوا دا وحانا او شاقي نو سي ان او ويرر ادا ناتو حلا سعود تارا دقا قاعلو شدو شاقستياش ايه كوحدة ويقنر ايه سيدو كلا لوغي ريوال كاسو باحينن كاوغو ناتو ناتو حي سيدو غلا سعود تارا دقا قاعدة مادا عالو شدو ويجنر ايه ويقنر ايه روشكي سيدو كلا مادا nin ka leda yafghaniya bershin ayaa xoogaha guud ee isbaysiga milatariga reer galbeedka wax uu sheegay in laga war hayo kadib markii uu ogaaday in dagaalyahanada ciidamada gaarka ee hogaamiyahoodu midkoodna uusan u masaafurin ama masaafurin uusan ku qaadin belaruus jons stenburg oo ka tirsan naato kaa mida saraakiisha sarsare ayaa faallooyinkiisa jeediyey qamiistii waxaana uu soo jeediyey inay jiraan weeraro sheegaya ama warar sheegaya in baragshan uu ku laabtay ruushka oo uusan qaadin dalabkii musaafuriska ee belaruus kaas oo laisku raacay kadib markii ciidamada wegnar ay bilaabeen oo ay soo afjareen afari labaatan saacdood gudahood oo ay gadood ay sameeyeen oo ka dhana hogaanka milatariga ruushka afarlaaaankii juun mar la weydiiyey tifitraha diblomaasiyadeed e aljazira james bys in uu hadlo ama ka hadlo wararka sheegaya in brokshin uu ku laabtay magaalada ruushka ee stenbourg waxa uu sheegay in nato ay la socotay safaradii ee ugu dambeeyay ee hogaamiyaha wegner taas oo uu ku tilmaamay inay tahay xoogaa dhadhaqaaqa oo uu bilaabay roshn si fiican waxaadhihi karnaa ama aan dhihi karno ma jirto waa inaanu si dhow ula soconno halka ay askarta wegner u wareegayaan iyo sidoo kale halka uu brogshin u socdo stanburg ayaa sidaasi u sheegay warbaahinta ma geli doono faahfaahinta laakiin waxaan aragnay qaar ka mid a diyaarinta mlwaa martigelinta kooxo badan oo askarta wegnar ee belaruuse ilaa hadda ma aanu arag qaar badan oo ayaga ka mid ah oo aadayya belaruuse ayuu yihi kadibna waxaanu aragnay master brokshin oo xoogaa dhex wareegaya ayuu yihi stanburg isagoo intaa ku daray in uusan faahfaahin neeri ah ka bixin doonin kusoo laabashada broksin ee ruushka waxaa shaaca ka qaaday madaxweynaha belaruuse alescandar lucashendo maalmihii lasoo dhaafay ayuuna baahiyey lucashendo oo dhexdhexaadina heshiiska masaafurinta esoo afjaray ee kooxda wegnar hogaankooda ayaa sheegay in muddo kooban kadib belaruus iyo sidoo kale madaxda wegner ay ku laabtay ruushka dhanka broshin waxaa uu joogaa halka la yiraahdo wadankan waxaana uu joogaa belaruus qeybo ka mid ah lucashendo ayaa sidaas u sheegay sida si saxufiyiinta aawey saakey waxaa laga yaabaa inuu tagay moscow ama meel kale laakin ma joogo belaruus ayuu yihi lucashendo sida uu u, -u sheegay wakaaladda wararka ee belaruusyanbelta لوكشين دعيا سيدو كالشيغ إن عيد مادا ويغنر أي كسوغن يهين حريوه ودا بالس ما أو سنعي من هالكا أي كويا لان حريها وعنا أو شيغن عيد مادا ويغنر لصوب استعمال كحرية من لطريق بالروس لكن كوحدة هو بيسان إيه غار كا ما يسن غارين غو آن كما دم بيسا ويغنر وحايا كوايسا حريو كويا لروشك يميلا أو كاقبصة دي يوكرين sida laga soo xigta belta luucashento waxa uu sheegay in uusan qorshaynayn in uu la kulmo madaxweynaha ruushka valadimir putin dhowaan si uu ugala hadlo xaalada wegnar iyo mowduucyo kale in uusan u malayneyn in ay waa jiri doonto wax dhib ah calooshadushaqaystayaasha wegner si ay sii wadaan in ay ka shaqeeyaan danta ruushka inkastoo ay dhowaanahanba godoomiyeen arintan waa arin dhifya naadira in lagala hadlo hogaamiyahan waana arrin kale oo ay dhinacyadu ku doonayaan in ay durbaba qaadaan go-aan halistiisa wata oo ay ku doonayaan inay wax badan kaga bedelaan hanaanka diblomaasiyadeed iyo midda ay ruushka iyo sidoo kale xoogagana isugu dirayaan reer galbeedka kadib musaafuris kooban belaruuse wegner maamulaha ruushka waxa uu sheegay in uu muhiimad gaara u leedahay arrinkan qofku waa inuusan lumin qaybtan oo kale inkastoo dhammaan faahfaahinta qarsoon ayaauu yiria locashendo sida laga soo xigto beelta waxaan jeclaan lahaa in ciidanka oo dhani ay la dagaalamaan nimankan laakiin kuwani waa dhibaatooyinka xiriirka ruushka iyo madaxweynaha putin ayuu sidoo kale raaciyey kusoo laabashada brigshin ee ruushka wax yar kadib fallaagada wignar ee laga turay ruushka oo arkay dagaalyahanada wegnar ee soo galay meel lababoqo oo kilomitir u jirta casimada moscow stanbourg ayaa sheegay in nato ay u diyaarisay imaatinka ciidamada wignar ee belaruuse iyo xulafada reergalbeedka ay ilaalin doonaan isbaysi kasta oo dhulka naato jooga ee kasoo horjeeda <muchos> hanjabaadaha moscow iyo sidoo kale mensk kusoo laabashada brokshin ee ruushka waxa ay dhalineysaa su-aalo badan oo ku saabsan heshiiska soo afjarayay caqabadii militari ee wigner ee awoodda putin

i s w ayaa sidoo kale sheegtay khamiistii in lukashendho u muuqdo inuu isku dayeeyo in uu iska fogeeyo heshiiska masaafurinta uuna u dhajiyo ama u dhajiyo dhanka mas-uuliyiinta kremlinka si loo dhaqangeliyo heshiiska gudaaan saxbel halkaas aanu kusoo gabagabeynaa baraamijhuleedkeenna tan iyo qaybta kale intenu ku kulmi doonno saaxibayaal labadgelyo